بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال قصة دوادة وركة تلفزيون قرق الصومالي ودين هايو شير وضا تشاها أولوغا عرين سنة يو قابك الشقاء حكومة دا عصوبة صوماليا وكا غيب قلان مدحدة أوسى الرئيسة دولدة فدرالك الصوماليا قولها وزير دا عيا ماانتا وحا أوكفر من مقالة دا مقدشو قاس أصعدونا مدى لبا مالينا مناسبة حلالك اي كلو وريقين وزيرة ماريادة اي قرشينتا اي حكومة دا صوماليا واي كغيب قلان وزير روح اللي بان اي مسؤولين كري اي حالي لوقو قبطي مقالة دا مقدشو هول قلو واح لوقو قبان اي امليشيوين كا سيدا دو مالي سيقا هو ديك تاجدقو يوين كا اي اي اذا مدى قلب كسيدا اي صوماليا واحا اي كسام اي ان دك مدى افقو اي اي ديقانا دا كودو دو كدي مركي دولة دا فدرالك صوماليا دوان كوغول laga qaado jidgooyinkii dhibaatooyinka lagu geysan jiray dadka safarka ah ee gobolkaasi mara ama isticmaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo bandhigay hub iyo saad ciidamada amaanka maamulka Puntland ay ku soo furteen dagaal maleeshiyada argagixisada ay Al-Shabaab ay shalay kula galeen buuraleyda Galgala oo ka tirsan gobolka Bari xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ay u kuurgalayeen xaaladda ay ku nool yihiin ama ay ku sugan yihiin caruur isugu jirta agoon iyo kuwa dib jira waxa ay ku tageen xarun caruurtaasi lagu xanaaneeyo oo ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu furay mashruuc lagu sumadeynayo guryaha ku yaala xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir isla markaana magacyo lagu sameynayo wadooyinka talaabadaas oo qayb ka ah kor u qaadida amniga magaalada Muqdisho ergaga jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo jaamacadda Carabtu ay u xilsaareen arrimaha waddanka Suuriya ayaa isagoo ku sugan halka ay ku wada hadlayaan dhinacyada ku dagaalamay waddanka Suuriya ee xukuumadda iyo kooxaha ku kacsan oo ah waddanka Switzerland waxa uu sheegay in deeq bucaawna ah la gaarsiinayo dadka ku nool magaalada Homs oo ka mid ah magaalooyinkii ugu waaweyn ee ay dagaaladu ka dhaceen dalkaasi Suuriya. Saddex askari ayaa ku dhimatay tiro kalena way ku dhaawacantay kadib markii weerar lagu qaaday gaari basa oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga dalka Masar kaas oo ka dhacay meel ku dhow waqooyiga gobolka Sinaay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warka ugu doorkaroonaa haatanna ku soo dhawaada isagii oo dhan.